dadka waxaan u tagnaano waa ka wakiilada gobolada galbeed anu goorad gobolada galbeed wakiil ka noqotay anigu madaxweynaan de kugu ogeeyay oo madduudan ka wakiile goorad gobolada galbeed wakiil ka noqotay arintaas fajac bay nagu doon la yaabnay wax gacantada ka baxay 170 magaalo oo gacanta lagu hayo Soomaaliland bartankii Soomaaliland waxa la yaabaa meesha la yaabo wariidad wariidadii waa ceynaba ee isku xadiyeen isku beegayeen hafkaro bad ku ciyaarisa dadka inaad qaybiso ma aha dadka inaad fikir kala siiso ma aha waxa kula gudbay madaxweynaha fikir isku mid ah dadka inaad soo kaboor ba joogay ka aan halkan aad xuduudda ka dhigtay Soomaaliland bartankeeda xuduud ka dhigtay in habar walba soo xamxamato tiraado ana markayga yabay horta buus wada keenay madaxweyne taariikhdaas ay kugu qoran tahay taariikhdaada galay sallallahu alayhi wasallam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa hadal inoo halka ku qabanayna hadalka salaamo qodob ku saabsan yahay boqoshadii ama socdaalkii dhaxsoonay madaxweynuhu ku tagay gobolada bari iyo arrimaha xamarka soo cusboonaaday xagga koonfurta ugu horreyn warbaahinteedii ugu dambeysay waxaan sheegay laba kelmadood labada kelmadood waxay ahaayeen waa halku dhiga koowaad waxay ahayd wixii 7 sano madaxweynuhu ka ahaa dalka uu hoggaaminayay qalloocday isaga lagala xisaabtamaya cidan kulliba anigu la hadlayaana intaa aan hadlayo waxa weeye madaxweynaha wasiir lama hadlo farasam la hadlmaayo taliye cidan la hadlmaaye sidaan haru caddaynay xilka waxa loo dhaariyay madaxweynaha cidii u dhiibay uu isagu gumaday hadday wax qalado isaga waajibta inuu ka qabto haduu ka qabo raalliba ka yahay wax la yaqaan sidaa ugeed cidan la hadlaynaa wacidaynu dooranay xilka u dhiibnay hoggaankiinu haysay qodobka labaan sheegayna waxa weeye waxaan soo saaraya todoba sanadood taariikhdii sanduuqaasi ku jirtaa marba waraaqad aan ka soo saarayna tan ma waraaqadii koowaad weeye aan socon doona insha allahu tacaala madaxweynuhu waan yar kaftamay markuu baxayay nin baanu sheekaysanay reer kulmiyaha markaa wuxuu igu yidhi madaxweynuhu koor adag buu xidhay hawli dalka baraan uu baxayaa xilligaa imika roobaba dowladku waa qabowe yar kuleyl baa jir waxaan ihi hadhow waa kuleyl koorkaada isugu xamilaya wuxuu igu koorkaas u xidhay waxaan ku birbiraa koorkaa miyuu xidhay xataa birbiraa haabigu waa xataa birbiraa wuu xidhay waxaan xusuustay maansadii hadraawe ee loon jiray dabadyaal kelmad ku jirto ahay cir dufre dafre habeenkii dalad ba la qaata cir dafre waa cir aan daruur lahayn roobkii aan roob hayn qaawan waqtiguna habeen tahay dalad ba la qaata waan xusuustay taas waa mid iska kaftan aan madaxweynaha bixitaankiisu uu baxay jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Muuse Biixe Cabdi niyaddii ku jirtay waxay inoo sheegay khayra lahaa siiye Mr. Saajin baa inoo sheegay wuxuu yidhi meeshaan in meel balaaya ka taagantaan u haysanay oo kharriban gobollada bariga laakiin waxay dilaan gashado ilaa iyo ceer gaabo ismood baan u soconaynaa xarraga socod baan noqonaynaa wuu yidhi marka waxay inoo muujinaysaa madaxweynaha dee wixii niyadiisa ku jiray markuu halkaa ka tegay wax baarsanaa ee saasino caddaynaysaa safarkiisuna kaasoo ku salaysanaa dadka mucaaradkii haba yaratay wax hawloo ay ka galeen dadka gobolada ku nool maba jirin qofka fariin diraana madaxweynaha la soo dhaweeyo ahaa dee dadku markay tartamayaan mudaaharaadda la isku sameeyaa ay soo baxaana la yiraahdaa haba yaratay may dhicin warka soo baxay wuxuu ahaa ee lasoo qof waliba lahaa soo dhoweeya madaxweynaha dadku aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweynta way ku mahadsan yihiin 100 jeer bay ku mahadsan yihiin hase yeeshee tolob waxay filayeen ma heleen suwiidnasaasi dadka reer Soomaaliland bay u taallaa waxay ka filayeen madaxweynaha ka helen in kale iyo waxay u taallaa dadka reer Soomaaliland baa ka faalloon doona laba arrin baa ha arabka madaxweynuhu badnaa labada arrin waxay difaaca dalkii doorasho waqtigeedu way joogtaa miligeedu bay joogtaa 2-5 sano la doortay 2 sano ka dambeeyna waa dhammaad
marka horta wax walba xal kale ma ba jiro taawan aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya madaxweyne aad iyo aad baan kula qaadanay dalku xal kale inay lahayd doorasho mooye boqolkiiba boqol yaan kula qaadanay qodobka kale aad difaaca dalka marka madaxweynu siduu u hadlayo loo raaco waxaan u aragnaa kulayaanu waan u arkaa kalimatu alxaq yuridu albaatil baa jira kalimada xaqood baadi loola jeedo difaaca dalku waa kalimad xaqa laakiin waa kalimad xaqa kalimada waxa yiri sayid cali oo qoladii khawaarijta markay isqabteen iyo kalimad soo saareen laa xukma ilaa lilaahi bay odhan jireen ilaahay mooyaan cid kale xukunka kale ma jirto dee waa runo sayid cali muxuu yihi kalimatu alxaq yuridu albaatil mayan bu waa kalimad xaqoo baadi loola jeedo madaxweynuhu markuu burca marayay yuu kalimadaa bilaabay qof walba dib ugu noqo khudbadihiisii hargeysa markuu baxay yaa soo dhaweyntu bilaabantay markuu sheekh maray markuu been jidkan dhex maray muu lahayn darbeme markuu joogay muu lahayn markuu burco sheekh maray ka khudbadeen muu lahayn burcu ka bilaabay kalimada la yaaba difaaca dalka burco waliba waxa u dheerayd maag iyo waxaan jirin oo laga sheegay magaalada burco oo ah waxa idinka dhexeeya shuqshuq baa ka jirta khilaaf baa burco ka jira anigu khilaafka madaxweynuhu dee haddaan calooshiisa ku jirin burco khilaaf ka jira iyo shuqshuq ka jirta midna maynaan ogeyn shaqaaqa waxaan ugu dambeystay cali saahidoo taale tolkaa dhameeyey ilaa qaar siiye oo si fiican yaa loo dhameeyey halkaasuu ka balaabay madaxweynuhu kelmadaa odhanaysa difaaca dalka madaxweye ciidanku markii uu ka soo baxay laascaanood 12 bilood baa laga joogaa lagaama maqal difaaca dalka waqti lagu diyaar garoob kara ahayd waqti wax lagu qaban kara ahayd waqti loo soo kaban kara ahayd waxay ahayd inaad maanta kelmadaa ku hambabarto ma ahayne waxay intaa inaad adaa dalka madaxweynuhu ah hoggaanka u hayo taliya ciidanka ahe hawshaas adag ku tuhil cid kale u tuhilama jirin cid kugu diidanaydna haddii aad gasho ma jirin maanta inaad la soo booda ma ahayn guud ahaan marka la isku daro waqti waa lagu siiyey madaxweyne 7 sano fursad waa lagu siiyey waqti aad wax ku maamusho waa lagu siiyey waqti aad wax ku xukunto waa lagu siiyey waqti dheer baa lagu siiyey waqti tega soo noqon maayo xilligii dadka reer Soomaaliland ku siiyey ee ahayd inaad uga faa'iidayso loogama jeedin durbaan lagu garaaco looma jeedin meel xaflada lagugu soo dhaweeyo waxaa looga jeeday halkuu maalinta dalku taagnaa inaad haruga dhaqaajiso oo dadku madaxweynaha wuxuu doortaa ee madaxa loo doortaa ee dowlad loo doortaa halka maalintaa la taagay in hare looga dhaqaaqo marka maanta xilli waad heshay aad wax ku maamusho 7 sano lagu siiyey ma filayo anigu 7 sano waxaad keeni weyday maanta keenayso kolaanu ninkaas weeye miyi si wacan waynu isu naqaanaa oo isu garanaynaa rag dee sannado dhan soo wada joogay bay noo garanaya laakiin wax lagaa sugayo aada maanta qabanayso doorashada haddaad qabato si hagar la-aan u qabato waaba ku ducaynaynaa oo waxaan ku leeyahay khayr halku siiyo allah ku siiyo wuxuu odhana suunbaa ilaahay ka dhigi taasi waa taa waxa intaa raaca dal baa tagtay waqti dheer ay kugu dambeysay dal duruufo gaari ka jiraan baa tagtay duruufaha gaara ka jira waxaloo aada u keentay ma jirto kuwii ka goostay somalilandr somalilan ka mid a xaluma haysa kuwa maxaabiista ee xilxilan xaluma haysa maba soo qaadin dadka shicibkae maalintii sanadkaa 2 iyo 10 bilood maalintii waxa dhaceen dhufayska galay halkaa ilaa dhowr boqoloo kilomitr dhufayska ku jira xaluma haysa waxala waxaad xaalada haysto aba yaraatee ma jiro dee waxaan ahaydna xalkii intay leedahay madaxweyne aada ummadda ku sugayso ku eegaysaa inaad xal u keentaabay ahayd intaa midna waxa loo aad u keentay aad tagdhigi ka tagtay ma jiro intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa dhowr qodob oo kale ee ka daba tuurayaa qodobkooda waxa weeye berbermaad ka soo noqotay 2 kelmadood baa tiro oo yaab leh mida waxay ahayd dadkaa waxaan u tagnaa anagoo ka wakiila gobollada galbeed anigu goorad gobollada galbeed wakiil ka noqotay anigu madaxweynaha dee kugu ogeynay ummadda dhan ka wakiile goorad gobollada galbeed wakiil ka noqotay arrintaas fajac bay nagu rido oon la yaabnay waxaad kaloo tidhi
waxaa la idin ka baahan yahay reer bay adoo la hadlaya inaad taageertan dadka faranta jooga taageero ma baahan dadka faranta jooga in hawsh ay ku jiraan laga galay u baahan yahay oo lagu biiray u baahan yahay dadka inaad qaybiso ma dadka inaad fikr kala saarto kala siiso ma waxa kula gudbay maxamed fikr isku mid dadka inaad soo ka boor jooga iyo ka aan halkan aad xuduuda ka dhigtay Soomaaliland barta geeb xuduud ka dhigtay waxa gacantada ka baxay 170 magaalo oo gacanta lagu hayo Soomaaliland bartankii Soomaaliland waxa la yaa meesha la yaa wariidaad wariidaadii waa ceynaba ee isku xadiyeen isku beegan yihiin hafkaroon baad ku ciyaarisa dad ummad halka degan oo ballaaran oo xeebta laga soo beelay ee Ethiopia dhexdeeda dad dhulka aad degan franka dhigtay oo tidu feeska gala loo baahan ma wax la qaadan karo ma wax loo baahan xal baa loo baahan xal qanciya wuliya Soomaaliland ka go'ay ee maanta naga maqan xal qanciya kuwa in dhufayska ku jira ee farama jooga xal qanciya ciidanka qaranka Soomaaliland xal qanciya baa loo baahan yahay aan kuwa maxaabiista ee maanta xabsiga ku jira 12 ka bilood aanad maalin ka hadlin inta waxaan si raacnay kaga baxaya dadku waxay yiraahdeen madaxweynaha waa su'aan baa loo soo dhiibay oo la dooranaya taa waxaan ku soo gabagabeynayaa khayr allah siiyo saciid soo yaa markuu madaxweynaha si fiican loogu soo dhiibay meesha la oodweeyay hadal buu ka yiri runa wuxuu ku yiri cod ma haysaan oo kale codna siin maysaan soo dhiibinta noogu dadaala taasina intaas way gabagabeyd dhowr qodob yaan ka oranayaa arrimaha xamarka soo cusboonaaday horta dalka cid waliba inay inoo soo buuxdo oo habar waliba inoo soo xaamato cidda lagala xisaabtamaya halkaa dadka gaarsiisa oo muuse waa madaxweynaha Soomaaliland dalka dadkan cidina ma hungurayn jirin cidina ma hanjabi jirin dad laga dambeeyo sharaf leh ahaayeen in habar waliba soo xaamxaamato tiraahdo ana markayga iga bay horta muuse wadaa keenay madaxweyne taariikhdaas ay kugu qoran tahay taariikhda ala galay waxaan soo oranayaa raxmar anigu reer kufur oo la hadlayo hawiyan la hadlayo xasan sheekhan la hadlayo oo waa qabo in wax gacanta ugu jiraan waxba xukumada bala meelaha sun buu diyaarada fulfulaye waxaan ka soconayaa meeshan uu xukumay marka hore horta xad uu xukumaa ma jiro magaalada gudaha raxmar ma xukumo tuulooyinka hareeraha ka xiga ma xukumo meel uu gacanta ku hayaa ma jiro tan intan yar uu magacaabay wasaaradahan waxaan qabay inaan gacantaba ku inaan xukumin qofba sidii doono iska yeelo isaga markaa la hadlayaa haween la hadlayaa haween waxaan ii sheegayaa ninkaa maanta reerkiinu ka tirsan yahay waxaan leeyahay awr gabraareed geel buu ka dhashay baa leeyahay ninkaas sidii kuu ka dhashay colaad buu beerayaa wuxuu beerayaa utun aan weligaad harin iyo dadka dhex dhigaya haween qabta baan leeyahay haweew utuntaa uu beeray utun hari doonto maaha waa colaad iyo calool xun beeraya nacag buu beeraya naca waxa leeyahay haweew wax ka qabta xilbeed ka saaran waxaan gaar uga hadlayaa ugaaskiis ugaas rag yar geysatay oo yimid oo wadahay rag wax ka yaqaana Soomaaliland wax badan ka arkayna waa tahay waa ugaas subxaan maxamuud cali ugaas weeye adoo odaya jifidiisa tahay waa isku xirin jiro waa loogyahay waxaan leeyahay dhaqanka haweeyey iyo dadka haweeyey aqoonta leh colaada ninkaasi beeraya ummadda uu dhex dhigayo wax ka qabta baan leeyahay aan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Soomaaliland horta madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leeyahay dadka qaybinta ka daayay dadka reer Soomaaliland qaybinaysan inta isku soo hadhay intii aad dirteen dirtee inta isku soo hadhay qaybinta ka daayay waxba xamar ku xiran wadani waa xamar wadani waa waroodani markii hore qolkiiba konton ku dhow uu fod ku helay imikana kumanaan baa ku biiree intaas markay xamar noqoto Soomaaliland taan xamar ayna xagee joogtaa dadka uga tura hadallada noocaas dadka caqligiisa iyo sharaftiisa haayna dadku waa Soomaaliland Soomaalilandna cidna lagu cidna lagu raali gelin maayo cid lagu raali gelinaya ma jiro ka daaya dadka qaybinta walaa idin markaa taan dee wadani waa xamar buu ku socdaa wadani xamar buu geeyay dadka ciidana xamar madaxweynaha xamar ma geeyin karo gola baarlamaan ma geeyin karo iraada shacab weeye markii la goynayna maamul ma goyn
waxa guud ee dadku shacabku isaga goostay taladiisa isay gacanta ugu jirtaa nin ku dhaca oo qaadi kara isagoon iska tagay ninka taga yiraahdo xamar ma doonaya ama meel kan geeriya ama meel dadku oo galeen baan geeriya isagoon bay iska tagi doonaa laakiin dadka dheeraad waxa idin noqotay in dadka qaybisaano badhe iska tageen intii kana si qaybisay leen taas war xamar inta saxaar bay ku socotaa waan dib boqolkiiba maanta 70% marka dadka caayn ka leedeen dadka reer Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa midnimadina yaraashada sida caruurta yaan madax la isku gelinay dad waaweyn baa tiin waay arag baa tiin oqoon baa leedeen maanta dadka reer Soomaaliland maalinka oqoon badan mid diin yah mid maadiya ilbaxnimo midnimo jirto waay aragnimo waa dadkii loo soo dooran lahaa maanta caalamka dagaalada ku dhacay inay inaga wax weydiiyaan baa hayn sayn uga soo kabanay sayn wuxuu habeynay waxaan markaa leeyahay dad iyo hub dan gaar dad guud bay ka dhaxaysay dan gaar oo qof leeyahay kama dhaxayso danta wada ilaashada waa midnimada Soomaaliland aad iyo aad baa mahadsan tihiin horta dad dhahan iyo inay cid soo baxaysaa waa wadani taasi waa xawa talaabo wanaagsan ba oo inay cid soo baxaysaa iyo gaanay soo bixid ba aan rajaynay tii iska gultaa lafteeda waxa xisbiga dadkii Soomaaliland bay imika ay u badan yihiin ee ugu awood badan leh intaas hadda xamar inuu xamar lagu calaamadeeyo waa xamar la yaawday xubin inuu hadhin badde Soomaaliland inuu hadhin ma jirto taasina waxa weeye caayib ay dadka ku tahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh